وزير كحوينكا وزارة هرمرين تعافيماتكا سوماليلان عبد الناصر عمر جامع ايا ماان تاسير رسمي احيلكي وغوكا لوريجيي ماامولكا حسوب لو صحب مقعاوي اسبتالكا قود مقالادة هرقيسة ايو ماامولكا هرق وحييي حيلكاسي هادة بنين ايا حفلدن او كاقبسون تاي هولكا وزارة عافيماتكا سوماليلان وحاكا سوقيب قلي اقاسمها قود وزارة عافيماتكا وزير كحوينكا وزارة سي ايو ماامولها قود اسبتال halka hargeysa iyo marti sharaf kale mas'uuliyintaasi waxa ay halkaas hada la ka jeediyeen sidii maamulka cusub ee hadda la soo magacaabay ula janqaadi lahaa shaqada wasaaradda iyagoo sidoo kale u soo jeediyay maamulkii hore hadallo dhirigelin iyo sagootina waxana hadalladoodi kamid aha waxa rajaynaynaa inaad nasabiye kala ka sareeyo insha Allah aad gaari doonto ee saasayn marka insha Allah aynu xilka ku wareejin doona waan yaraan tan baa yitimidna waxa rajaynaya in iyaguna ay deehowshooda iyo in hawsha taalay balaarnay hospitalka ee xasaasiyadda aanu ka wada tashan doono aanu ka wada hawl geli doono insha Allahna sidii ay loo waday ay dhalinyaradu u wadeen hore iyaguna aynu u wadi doono wasaaradda horumarinta caafimaadku saad u ogtiin hospitalka way u dadaashay kharash badan oo miisaaniyadda dawladda ku jira ayaa gala hospitalka kharashka dhakhaatiirta janibka oo dhami wuxuu ka yimaadaa dhamaantii wasaaradda horumarinta caafimaadka kharashka kaliyaha waanu daboola oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa daboosha leerka iyo biyaha waxaanu ka bixinaa raashinka waxaanu ka bixinaa marka wasaaradda horumarinta caafimaadku hospitalkan ahmiyad weyn ayay u leedahay ugu jira sidaas la mid ah hospitalku deewu shaqeeyaa ku seerin buu ku shaqeeyaa oo khidmad buu qaadaa khidmadiisa in loo hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la isku tago hospitalkaasi uu noqdo hospital u adeegaya ummada si habsami ah ayaa idinkana la idinka doonaya dhibaato ah oo isbeddelka jiraana ma jiro dhamaan wasaaradu waxa ay leedahay nidaam nidaamkaasi waxa weeyaan in ay wasaaradu madax iyo mijaleedahay madax iyo mijahay leedahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo halka ku matelaynaa ayaa wasaaradda ka mas'uul ah isaga ayaa awaamirtiisu ay ka soconaysaa wasaaradda dawladnimaduna waxa weeyaan in la isku ixtiraamo oo mar walba madaxdu waxay soo saaraan la ixtiraamo oo la qaato waana la qaadanayaa waanan qaadanaynaa shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna sidaa madaxdooda cusub ee ay u yimaadeen shaqaalaha cusubna ay ku ixtiraamaan sidaa oo ay amarka u qaataan taasi waxay keentay in xil wareejinta maanta aanu fadhinaa ay ku saabsan tahay in loo gartay in loo jadeediyo mudaxileedka cusub ee uu ku shaqeyn doono agaasimaha isbitaalka Dr. Asker iyo kuxigeenkiisa. Sidoo kale waxaan ka madneyn oo magacaabista iyaguna xambaarsan oo la socda qaar ka mid ah shaqaalihii kale ee ahaa garabkiisa ee horumarka aynu soo aragnay kala soo shaqeeyay. Laakiin shaqada qaranku ah isku dhiib iyo qori isku dhiib darteed ayaa waxa Ilaahay qadarkii ay timi in Axmed Daahir oo wanaagiisii iyo wixii ka soo qabtay isbitaalka la sheegay la bedelo iyo Cabdi Qaadir oo isaguna kaalmi ka soo qaatay dadaalada ay horumarka isbitaalku sameeyay in isagana la bedelo qodobka labaad aan xuseeyaa waxa weeye maalmahan u dambeeyay saxaafadda waxaan ku arkay qoraal aad u badan oo lagu baahinayo oo la leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa ka jiray isqabsi oo shaqadii bay isku haystaan wasiirkii iyo wasiirku xigeenkii iyo dhareg jeneraalkii iyo shaqaalihii arrinkaas waa been cad waa dambi iyo gef qaranka iyo ummadda reer Soomaaliland adeegay nagu sugeysa laga galay wey waxaan uga digayaa oon ku dardaaraya dadka shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan ee ku hawlan in adeegii horumarinta caafimaadka ummadeenu helin inay khalqal geliyaan arrinka waan uga digayaa xeerka shaqaalaha qaranka waxa uu jideynayaa in dadka waxyaalaha ku kaca laga qaado waan ognahay Xamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa